iyadoo shalay ay soo gabagabowday ololihii xisbiyada Soomaaliland ee haatan ku hirdamaya magaalada Tanwurwur ayaa waxaa maanta si wada jir ah shir jaraa'id u qabtay xildhibaan Cabdixakiin Cumar Faarax Budeeye oo ka mid ah golaha guurtida Soomaaliland iyo taliyaha aagga gaashaala sare Cabdillaahi Dhagweyne iyagoona ka hadlay xaaladda nabadgelyo ee deegaanka. Dhinaca kalena fariin u diray dadka deegaanka oo ay sheegeen inay ka shaqeeyaan nabadgelyada ayna ka hortagaan cid kasta oo isku dayda khalkhal nabadgelyo darro. Taliyaha iyo xildhibaanka ayaa waxa ay bulshada Reewur u sheegeen in qof kastaaba uu codayn karo ciddii markaasi uu arko in danaha ummadda ay waddo codkiisana shaqsi kastaaba uu xor yahay balse la ilaaliyo nabadgelyada deegaankani. Taliyaha iyo xildhibaanka ayaa geesta kala sheegay isna duqdi codayntu ay yaalaan degmada Tanwurwur ayna codayntu uga dhacayso si nabadgelya. Ololihii doorashada oo soconayay muddo 12 ah si wanaagsan bay inoogu soo gabagaboobeen oo arrintaas ay u dhacday oo nabadgelyadu ay aad iyo aad labaran u ahayd. Sida aynu wada ognahay maanta waxaana soo gaadhay oowle degmada Wuur iyo aagga iyo tog dheer inoogu yimid degmada Wuur inoogu yimid saaduuqdi. Waxaa bilaabmaya ee loo diyaar garoobayaana waxa weeye cod bixintii dadweynuhu ay codayn lahaayeen. Dadweynaha waxaan ku baraarujinayaa marka u horeysa in si nabadgelya ay ku codeeyaan, waxaana ku baraarujinayaa ciidamada amniga nabadgelyada booliska iyo militariga inay amniga ka shaqeeyaan wayna ka shaqeynayaan. Waa ma arkaa hadeerto sida ay hawsha ugu jiraan. Dadweynuhuna waxaan ku codsanayaa inay la shaqeeyaan oo haddaan dadweynuhu amniga ka shaqeyn ciidanka amnigu hama qaban karo. Number one waxaa wax sheegi kara nabadgelyada ka shaqeyn kara ee meeshii wax ka jiraan sheegi kara waa dadka shacabka wey. Dadka shacabka waxaan ku baraarujinayaa amni darro waxaa la wixii wada inay ciidanka amniga qaabilsan oo militariga ugu horeeyo oo booliisku ku xigo inay wargeliyaan cod bixintana shacabku si nabadgelya u codeeyo. Nin kastaa ninka uu doonayo uu doorto wixii ahaa oola way soo dhamaatay. Maanta cod baa lagu kala baxayaa nin walba ninkaa jecesha codka ugu hiili ya adaana yaqaan kaa jeceshahay. Laakiin marka u horeysa amni iyo nabadgelya waad ku codeysaa oo aan nabadgelya ilaasa wixii nabadgelya ilaalin waayana ciidamada amniga ayaa waxaan farayaa oo diyaar u ah inay shaqadooda ka qabtaan waajibka ay u leeyihiin. Ama mid sokeeye ha noqoto dalka gudihiisa ha noqoto ama mid shay ha noqoto aan darro wixii ku wada kusoo xadgudba doorashada Soomaaliland hadday dibadda tahay iyo hadday gudaha tahayba ciidamada amnigu fiiro gaarna waa u leeyihiin. Waana farayaa inay sidaa ay fiirada gaar ugu leeyihiin waqti fiirashada oo ay u ilaaliyaan amniga iyo nabadgelyada. Maaday nabadgelyo ku soo dhamaaday insha Allah doorashaduna si leegana nabadgelyo inoogu dhammaataan ayaan rajaynaynaa. Waxaan ka hadlayaa anigu waa xagga amniga. Dadweynaha waxaan faraynaa inay si nabadgelyo ah hawshooda u gutaan oo dhibaato la'aana wax kasta waxaa ka qaalisan amniga, ka qaalisan nabadgelyada, ka qaalisan inay nabadgelyadooda ilaashadaan baan faraynaa. Ciddii nabadgelyada ku xadgudubta waxa weeyaan waxay arkaysaa ama la kulmaysaa dee wixii ay mutaysato. Sidaa darteed waxaan aad uga codsanaynaa dadweynaha inuu ilaaliyo nabadgelyada iyo amniga, ayna la shaqeeyaan ciidamada amniga si wacan ula shaqeeyaan. Intaasaan ka codsanaynaa. Sikriye Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Soomaali News, Wurwud.